Saaka, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id kaasoo ku saabsan inaan iclaamiyo hadal baryahanba la isweydiinayey oo daba joogay hadal hore oo murco ka yidhi dad badan inay ahaatarow ma dhabba mise waxay ka ahayd kaftan bay ka ahayd hadalkaasoo ku saabsanaa inaan u sharaxanahay guddoomiyenimada xisbiga kulmiye marka uu go'aansado madaxweynuhu inuu xilka banneeyo. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa inaan saaka la wadaago bahda saxaafadda iyo bulshadaba inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada xisbiga kulmiye insha allahu tacaala xilliga uu soo galo kala wareegiisa. Sababta igu kaliftay inaan maanta iclaamiyo anigo hore u iclaamiyey aan taakiidiyo iclaamintii hore aan iclaamiyey waxaa bulshadu ay ogtahay inaan 2012-kii aan bilaabay oo sameeyey urur siyaasi ah oo ururkii rais la odhan jiray ururkaasoo ka mid noqday 7 urur iyo xisbi ee ku guuleystay inuu usoo gudbo doorashada xisbinimada. Waxaa iminka laga joogaa muddo 9 sannadooda. Waxa aan rabaa inaan muujiyo hankii aan berigaar ahaa ee aan rabay inaan noqdo guddoomiye xisbi inaanan marna ka tanaasulin. Waxa dhacday ururkaas inuu xaqiiqatan ahaa urur xoog badan laakiin dagaalo badan oo gaadhay oo weliba xagga xukuumaddii markaa jirtay kaga socday inaan u suurtoobin inuu soo gudbo. Iyadoo taasu dhacday haddana waxaan sameeyey tanaasul inaan xisbigii riday iyo xukuumaddii riday ee xisbigu ka dhisnaa inaan dib ula midoobo oo ku soo kordhiyo ama u keeno 100 kun cod oo taageerayaala inaan u keeno. Waxaana u dhacday in aan shirweynihii ka dambeeyey xilligaa aan damcay inaan isu sharaxo guddoomiye kuxigeenka koowaad ee xisbiga markaas oo madaxweynaha hadda joogaa uu u sharaxnaa guddoomiyaha xisbiga. Markaana xukuumaddii markaa jirtay awood badan baa la isticmaalay. Waxaa la isugu tegay inaan tanaasulo madal baan ka tanaasulay madax dhaqameed ballaadhan joogaan ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beesha Habarjeclo iyo salaadiinta kaleba ay u heliyeen dhammaantood. Waxaa joogay wasiiradii markaa xukuumadda ku jiray oo ay ka mid yihiin ragga maanta guddoomiyenimada doonaya ee Xirsi iyo Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasiiradii kale joogay Cali Sayid Reygal. Waxaa joogay waayeel fara badan. Halkaana waa tanaasulay laakiin waxaan golaha ka sheegay tanaasulkaas kii igu dambeeyay inuu noqonayo. Waxa ay iyaguna ay halkaa ka qireen inaan tanaasul dambe igu hadhi jirin wixii dambena ninka aan cidina ula imanaynin inuu tanaasulo. Waxaan u tanaasulay xisbigii kulmiye iyo xukuumaddiiba. Waxaan qabaa codkaa maanta xisbigu ku soo baxay ee 100 kun ku dhowey inuu yahay codkii aan ku soo daray ee ururkii rais. Waxaan qabaa maanta in aan mudanahay in aniga lay tanaasulo anigoo waaqaca maanta siyaasiga ahe yaalana eegaya iyadoo aan danta xisbiga eegayo iyadoo aan danta mustaqbalka aan eegayo bahda ama taageerayaashii xisbiga kulmiye. Waxaan u arkaa in aan anigu maanta ku habboonahay inaan xilka guddoomiyenimo maxaan ku dhahdaayey aan qabto.
waxaan isleeyahay haddaad qabato waxa aad samayn kartaa in aad isu soo ururiso taageerayaasha xisbiga kulmiye mar labaad xisbigu awooddiisii iyo baaxaddii uu lahaa uu maxaan ku rahday ku howlgalo aanan aaminsanahay inay aad iyo aad suurtagalna u tahay mar labaadna doorashada uu hanan karo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday maanta inaan isu taago xilkaa guddoomiyenimada xisbiga kulmiye.